iyadoo wasaaradda arimaha gudaha iyo dawladda hoose ee maamulka hirshabeelle uu maalmahanba waday dardargelinta iyo dhisidda golaha deegaanka hirshabeelle ayaa waxaa soo badanayay xafladaha beelaha dega gobolka shabeellada dhexe ku samaysanayaan duwab cusub si saami muuqda ay ugu yeeshaan xubnaha golaha deegaanka hirshabeelle. Beesha Soomaaliyeed ee Maxamed Raaf Cadow oo ka mid ah beelaha dega deegaanada hirshabeelle ayaa si horay loogu arag magaalada Jowhar waxa ay ku soo bandhigeen xaflad caleemasaar oo ka duwan xafladihii hore ee magaalada ka dhacay, taa oo ay ku duubteen ama ku caleemasaarteen nabadoonka bedelaya nabadoonkii hore ee ka geeriyooday beesha. Nabadoonkani ayaa ahaanaya nabadoonkii ugu horeeyay ee Jowhar sidaani oo kale loogu caleemasaaro. Farxiya Axmed Duuni, Sahan TV, gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Jowhar.